magaalada muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya waxaa maanta lagu qabtay munaasabad lagu xusayay nabadoonadii iyo halgamayaashii ku geeriyooday dagaalka dawladdu ay kula jirto Al-Shabaab. Kulanka oo lagu qabtay xarunta National Theater ayaa waxaa si gaar ah loogu maamuusayay Hibaada Cali Dasar iyo nabadoon Cilmi Hagar Gure. Labadan haliyay ayaa kala hogaminayay kacdoonadii looga soo horjeeday Al-Shabaab ee gobollada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Waxaana kulankan ducada ah soo qabanqaabisay wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Sacdiyo Yaasiin Samatar, xildhibaano, odayaal dhaqameedyo iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, kuwaasi oo qiray kaalinta halgamayaashana ay ku lahaayeen dagaalka Al-Shabaab. Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo ka hadlay munaasabadda baroordiiqda ayaa sheegay in in ka badan 300 oo ka mid ah odayaasha u diiwaangashan wasaaradda arrimaha gudaha ay dileen Al-Shabaab. Wasaaradda arrimaha gudaha odayaashii ka diiwaangashanaa 320 ku dhawaad baa dhimatay oo la dilay oo Shabaab dileen. Sababta aan u xusayno Cilmi Hagar waxay tahay qadiyad buu ku dhintay, odayaasha kalena qadiyad way ku dhinteen oo dowlad dhiskay ku dhinteen, laakiin dagaal kumaysa jirin. Ayuu xaafadaha ku jira magaalooyinka jooga ayaa la gaaday, qaarna baabuurtooda lagu xiray. Way weyn tahay marka qofka qadiyadda ummadda u dhintaa inuu noqdo qof calaama. Waa kuwa hadda SYL iyo hadda dad inta laga xusay taalooyin qaarkood loo sameeyey. Wasiirka arrimaha diinta iyo awqaafta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mukhtaar Robo Abu Mansuur oo munaasabadda ka hadlay ayaa ka sheekeeyey sida Soomaaliya ay ku gaari karto nabad waarta. Tageen inta kaloon kacdoon ku jirna soo galeen hal iska wada dhaasho. Mithaal yar baan idin tusaayaa inay tageen 10 sano ka hor buundada boola burda shalay la jaray, dadraad la jaray, iyagaa dhisayay meeshii ka jabtay, mise maahan dadkii Hiiraan ma joogeen, iyagaa dhisayay. Maanta inay dumiyaan maxaa keenay? Maalinkay dhisayeen rajay lahaayeen inay ka tallaabaan oo meelo kale u gudbaanay rajay lahaayeen. Maantase anigu god baan galay, ha iga soo dabagalin, buundadan waa iska jarayaa wey. Taas waxay tusinaysaa ya'si, quus iyo gebagabo. Insha Allahu Ta'ala ma wada gebagabaynaynaa? Yaa, ma gebagabaynaynaa? Aad baad u mahadsantihiin. Qaar ka mid ah nabadoonadii haweenkii iyo mas-uuliyiintii kale ee ka soo qayb galay munaasabadda ayaa dhankooda ka hadlay kulanka ducada. Hagar wuxuu u dhintay inaan dib dambe nabadoon Soomaaliyeed loo gumaadin. Cilmi Hagar wuxuu u dhintay inaysan culimada Soomaaliyeed dib dambe uga walwelin in la gumaadi doono. Cilmi Hagar wuxuu u dhintay inaan dib dambe looga cabsan in masaajidda lagu tukado. Roma badan in dagaalka laga bilaabo waa inaysan noqonin dagaalku inuu hal meel keliya ka socdo. Shabaab tira ahaanna waa yar yihiin, taya ahaanna taya ma laha oo adduuda u taya xun yihiin runtii. Marka la fiiriyo, marka dagaal la wada galo, marka laga leexdo qaraxyada iyo waxaas ay abaabulayaan, dagaal foolka foola oo laiska hor yimid oo ay ku guulaysteen Shabaab lama sheegin. Dagaalka Shabaabku ay ku jiraan waxa meeshan soo gaarsiiyo active ka dhigay oo waddanka dhan inay saameyn xoog la ku yeeshaan sababay waa dhaqaalaha shacabka haysto. Waxaan dowladda ku dhiirigelinaa inaysan shacabkeeda ka cabsan dhaqaalaha ayaga ka qaadano. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo gabagabadii kulanka ka hadlay ayaa waxa uu ku dheeraaday ka hadalka Al-Shabaab iyo sida dowladdu ay uga go'an tahay in ay kala wareegto deegaanada ay maamulaan. Dadka Soomaaliyeed waxaa lagu baaqayaa mar kale magaaladaas in la garab istaago. Kuwa dowlad goboleedyada jooga qaybahooda kala duwan oo dhan, hadday maamulada yihiin, hadday civil society-ga yihiin, hadday gabdhaha gaar si gaar u yihiin, hadday ganacsato yihiin, kulligood dadka Soomaaliyeed waxaa laga rabaa beledweyne inay tagaan. Intiinaan odayaasha waxaan ka codsanaynaa beledweyne taga, soo booqda, soo dhiiri geliya, one day soo joog. Odayaasheena sharafta leh inay tagaan. Gabdhuhu hays abaabulaan oo ha tagaan beledweyne. Dhalinyaradu ha tagaan. Waxa la geyn karo ha la geeyo, ha la garab istaago. Beledweyne keliga ma tihid ha la yiraahdo, waan ku garab taaganahay ha la dhaho, walaalaha naatiin ha la yiraahdo. Sidaasay at least ugu yaraan inta inaga mudan yihiin waa intaa.
dhawaan ayay ahayd markii gobolka Hiiraan uu ku geeriyooday nabadon cilmi Hagar Gure kadib markii dagaal ay wada galeen dadka deegaanka oo gacan ka helaya ciidamada dawladda iyo sidoo kale Al-Shabaab. Zakariya Axmed Muuse, TV Shabelle, Muqdisho. Ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada. U la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.